infosida qaar sax ah Soomaali infosida qaar sax ah laakiin lacagta kuma dhicin bangiga dawladda kuma dhicin oo systemka laga dhaxartimaayo okay xisaabiyaha guud shaqadiisu maxay tahay hadii infoiskan xisaabiyaha guud uu leeyahay oo loo keeno leeyahay tusaale ahaan lacag $800 ah lagu qabtay infoiskan nuqul kamid uu leeyahay oo buuga kamid yahay xisaabiyaha soo waajibkiisa ma aha inuu ogaado lacagtan inay bangiga ku dhacday iyo inay ku dhacay inuu xisaabiyo soo ma xisaab xir gudbiyo dadka wacdiyo maxkamadda baa u bayaariyo xafiiska ashuuraha barri horta warqadan mas-uuliyadda koowaad ee saaran tahay waxaa iska leh marka laga tago dambigu inuu wadaag yahay warqadda lacag bixista waxaa bixiya oo jara wasaaradda maaliyadda xafiiska cashuuraha berri wasaaradda maaliyadda warqaddan waxaa u keenaa oo xafiiska cashuuraha berriga iyo dhammaan xafiisyada kale ee dakhliga lagu qabtaba ku wareejiyaa xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda warqadday ka muuqataa jamhuuriyadda soomaaliya xisaabiyaha guud ee dowladda warqadda xafiiskaasa iska leh xafiiska siduu u shaqaynaya haddana waxaa la sameeyey laba arrimood sida baaritaanka lagu ogaaday warqadihii boonooyinkii xisaabiyaha guud uu ku soo wareejiyey cashuuraha berriga cashuuraha berriguna ay ku sii wareejisay qayb ka mid a way qaybiyaan waraaqaha ayagaa qaybsado geegeeya ay geeyeen laanta garoonka diyaaradaha ay geeyeen waxaa la sameeyey laba arrimood arrinta koowaad waxaa la samaystay warqado aan ahayn kuwii xisaabiyaha guud kow warqado aan ahayn warqadihii xisaabiyaha guud ugu talagalay in cashuuraha berrigu ku shaqeeyaan looguna shaqeeyo qaybta halkaas joogta ama xafiiskaasi uu ku shaqeeyo warqado aan ahayn baa la samaystay iyada oo loo samaystay serial numberka ku qoran ama waraaqo hore oo xilli hore la adeegay laga soo tixraacay ama lambaro isku dhexqasanoo la samaystay ay yihiin taasi way caddahay waa dokumentiyo been abuura xisaabiyaha guud qaybtoodna uba soo cadeeyey dokumentigaasi inaan loogu wetelgelin in garoonka diyaaradaha loogaga shaqeeyo ee loogu talagalay hay-ad kale loogu talagalay taasi waa caddahay tan kale midna gudoomiyo waxaa jira warqado sax ah oo kuwii xisaabiyaha guud ee saxda ahaaye oo xafiiskaasi ku shaqeeyey laakiin mararka qaarkood tiin barahan saaran waa khalad lacagta saaranna dowladda uma dhicin galabtii marka shaqada laga baxo oo la shaqeeyo oo casarkii la kala filayo xisaabiyaha guud wasaaradda maaliyadda bangiga hay-adihii adeega soo bixiyey waxaa la isla xisaabiyaa weliba si gaara saddexda hay-adood oo saraakiishani mas-uulka ka ahaayeen waxay isla xisaabiyaan adeegii la qabtay iyo lacagta dowladda loo xiriyey ayaa qolo kasta dhankeeda ka hubsataa galabtii marka shaqada casarkii marka shaqada laga baxayo sida saxda ah waxaa saraakiishaas ay isla xisaabiyaan xisaabiyaha guud baa yimaada markaa marka shaqada la gebagabeeyo tusaalaan baduur oo kale shaqadii dhammaantay oo wax falaydoo soo socdaa ma jiraan la ogaadaya khasa maaha inay galab noqoto haddii falaydadii dhammaadaan oo dhammaanta falaydkii tusaale ahaan gelinkii dambe kale halkaasuu ku eeg yahayda waxaa laysla xisaabiyaa adeegii la qabtay maalintaa shirkadihii adeega soo doontay ama wok bermidka soo doonanaya ama fiisa kordhinta dabcan iyagu falaydka inta badan waxaa qaabilsan international ara faliska kuwa soo degaya ayagu waxay qaabilsan yihiin u adeegista shirkadaha caadiga ah oo adeega soo doonanaya galabtii marka shaqada laga baxayo marka xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangigu isla xisaabiyaan xisaabiyaha guud haba yaraatee laguma wareejin loomana uusan soo sheegin dokumentiyada in la tusay oo lagu wareejiyey xisaabiyaha guud si u ogaado adeega la qabtay boonooyinka lagu qabtay uu lacagtooda u xisaabsado nooma uusan soo caddayn haba yaraatee waanuna sheegi doonaa caddaynta uu xisaabiyaha guud keenay boonooyinkii loogu halkaa la geeyey maxkamadda horteedaan ka akrin doonaa sanaadadii kala duwanaa xisaabiyaha guud ma uusan caddayn boonooyinkan inay yihiin kuwii meeshaas loogu talagalay ama la tusay xisaabtooda waa maasantahay maxkamadda halkaas marka ay joogto waxaad sheegtay galabtii markay shaqadu soo dhammaato inay saddex hay-adood meesha isugu tagaan xisaabiyaha guud oo mas-uul ka ah boonooyinkan isaguna iska leh asalka iska leh labo bangiga dhexe oo lacag ka qabto lacagta lagu shubay iyo saddex wasaaraddii maaliyadda oo lacagta cidda canshuurta qaadaysay aheeda xisaabiyaha guud tegitaanka meeshaas uu tegaayo shaqadiisu muxuu qabanaya muxuu qabanaya
hadii uuna arkayni warqadan asagoo leeyahay inay taabeen abuurtii la soo gooyay ee ugu talagalay in meesha shaqada loo qabto hadii uuna fahmi karin dambe uga karin muxuu meesha ka qabanayaa shaqada oo ururinaya inta ama lacagtii warqadahan lagu qabtay meel gaar ah lagu shubtay oo ayna systemka ka ayna ku jirin muxuu qabanayaa shaqadiisa ma inta madana ugu doonayaa raasanta xisaabiyaha guud wuxuu xisaabsadaa adeega la qabtay isagoo ka hubinaya adeeggaas inuu bankigu u xirooday xisaabtiisu waa intaas wuxuuna ka xisaabsadaa wixii la tusay lasoo hordhigay adeeggan aanu qabanay u dhaho waxaa dhacaysa inaan xisaabiyaagu laba tusinba boonooyinkii been abuurka ahaa ama boonooyinkii lacagtooda aan dowladda loo shubay sababtoo ah isagu marka adeega la qabanayo meesha ma joogo saraakiisha u qaabilsan adeega marka la qabanayo goobta iyagu ma taagna cidda adeega qabanaysaa ee systemka gelinaysa ee qofkan warqadda siinaysa midda kale warqaddan qofku marka uu qaato waxaa lagu xiraynayaa hay-adda immigration ayaa la gelinayaa xisaabiyaha guudna waxaa la tusayaa intanu adeegaanu qabanay intana khasladii dowladda bankigiina wuu ka xisaabinayaa kanna wuu ka hubinayaa oo adeega la tusay markii baaritaan la sameeyey baa waxaa la eegay hay-adda immigrationka 2018 ama 2019 adeega intee la qabtay tusaale ahaan 100 shirkadood waxaa loo adeegay 2000 qof baa loo adeegay waa 2000 tusaale waan bixinaya maaha kiiska ma tusaale 2019 baa waxaa laga helay in loo adeegay 20,000 qof 20,000 qof waa la yaqaanaa sanadkii iyo 6 bilood iyo 4 bilood lacagta la qaado waxaa la leeyahay systemka maaliyadda sanadka 2019 fiisaha imisaa lacag uga soo xorootay dokumentigan inaan lacagtiisu dowladda u dhicin halkaasay ka soo baxday waxaa la kala jaray adeegii la qabtay ee systemka ku jiray iyo waxaa la waa khasab warqaddu ama been abuur ha ahaato ama yaysan been abuur noqon in systemka la geliyo waa lagu khasbaya sababtoo qofka loo adeega haddii kale shaqadiisu istaagasayo banaan soo istaagaya oo aan airbootka ka bixi karin ama aan socodkiisii iyo shaqadiisii hadduusan work permitkiisii systemka ku jirin ama fiisihiisii systemka ku jirin aysan soconayn sidaa daraaddeed xisaabiyaagu wuxuu isagu qaadanayaa saraakiishan mas-uulka kaa wixii ay meesha tusaale dhahaan shaqadaas weeye waa maasanta mi xelal xisaabiyaha guud waxa uu shaqada uu u tegay garoonkoo kale oo shaqadan ka socoto ama cashuurta laga qaadayo galabti waxa uu tago soomaha inuu xisaabta wax ka soo xiro ya haddii la hor keeno in foyskaas been abuur aada ku sheegtay oo aan ka soo bixin tusaale ahaan xisaabiyaha ka soo bixin haddii la tuso layidhaha in foyskii waa kanaa dokumentiga wax lagu qabtana waa kanaa sida xeerka maaliyadda ama xeerka dakhliyada uu ka hadlayo xafiiska xisaabiyaha guud marka laga hadlayo xafiiska xisaabiyaha guud inuu xaq u leeyahay in lacagaha marka loo layidhaha intaanoo lacagaha la qabto uu xaq u leeyahay inuu dokumentiga lacagahaas lagu qabto oo fiirin karo baari karo muxuu qabanaya haddii waxaan lagu dhacaya meesha galab kastana wax ka soo xiraya shaqada sida aad sheegtay adigu muxuu shaqadiis maxay muxuuqabanayasaabta u ilaalinaa dowladda maxay taa si kooban baan mudan waa maasanta mudan mudan waa su-aal fiican waana su-aal cad si kooban baan uga jawaabaya dembigan wuxuu ahaa dembi saraakiishu shuraaka ku ahaayeen xisaabiyaha guudna waxaa la tusi jiray wixii markaas saxan ee la qabtay ee lacagtida sida saxdaa loo hereeyey sababta oo ah haddii xisaabiyaha guud la tuso adeeg taariikhdiisu sidan u kala horeyso kiiskan mar horuu fashilmi lahaa kiiskan mar horuu fashilmi lahaa banaankuuna imaan lahay ceebtiisu banaanka imaan lahay marka aanu kusoo celcelinayno dembigan dhammaan hay-adihii shaqada ku lahaa work permitka hay-adda immigrationka wasaaradda maaliyadda iyo bankigu waxay ku wada socdeen in adeegan wixii khaldana la xasaysto oo goonooyinkooda la qariyo oo aan la tusin maaragtay xisaabiyaha guud lala wadaagin inta saxda ee yar ele fiiri magaala gudoomiye 3 iyo 30 milyan baa la adeegay 12 milyan dowladda loo xireeyey 12 milyan waa 12 milyan xisaabiyaha guud hubiyey inay khasradda dowladda ku dhacday ee lala wadaagay inay sida saxda ahayd ahay waxaan rajaynayaa su-aashaas jawaabteedu waa waadi hay sa horaan uga socday waa maasantahay maxkamad sharaftale waa meesha aan markas fogaysiis farxadmo haddii aad joogtid dalalka midooda yurub UK canada australia ama new zealand xawaaladda world remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro premier wallet iyadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay premier wallet